asxaabta qaaliga meel kasta dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa buurta quruxda ah, buurta loo yaqaano buurta Sheekh. Waxa weeyaan buuraha ugu qurux badan ee dhulka Soomaaliland. Qof kasta waxa ku riyoodaa buurta Sheekh inuu maalin soo taabado. Maanta waxaan nasiib u helnay in aan buurta Sheekh dusheeda aan slowly aan u lugeyno. Coca-Cola! Dad badan baa ila socda maanta. Waxaan doonaynaa inaan buurta Sheekh aan iska dul lugeyno oon ilaa fikri sare aan lug ku aadno. Baabuur baa maraya xaggaas, xaggan ka nimid xaggaasna xaggan u socono. Marka ila lugeeya insha allah. Inta badan ma jiraan dadku inay buurta ay dul lugeeyaan, ay wadadan haadkan ay iska haystaan oo iska socdaan. Inta badan waxay ku maraan un baabuur bay ku maraan, laakiin waxaan jeclaysanay si aan meesha u daawano oo muuqaalka uga bogano in aan lugeyno. Wadadii caadigeedu waa tan, xaggana waa xaggii loogu talagalay inay biyuhu maraan. Xaggan aan lugeynna waxa kaasoo horbixi kara gaadhi sikidiisa, markaa inuu kuu jiraa laga yaaba. Markaa koornahanba ayaa xagga ammaanka ku fiican. Wadadan waxaa la dhisay beri hore, saan maqlay. Waxaan filayaa inuu China dhisay min zamaan, iyadoo lagu jiro abaaro xilligii abaaraha. Laakiin haddana buurta Sheekh waxa weeyaan waa green. Buurta ma aragta waa halis weeyaan. Buurta qarqarkan buurti baa inaga xigtaa oo gidaarkii buurta inaga xigaa, laakiin dhankan kale waxay inaga xigaa jar baa inaga xigaa. Marka badanaaba baabuurta xoog u socota aan si taxadir u socon, qarkan bay ka dhacaan oo wax qabta oo muxuu ahaa dhisma qabanayo oo ma jiro. Hadduu si khaldan darawalku u kaxeeyo, buurtaasuu ka shalwanayaa. Iminkaba intaan soo soconay baabuur baa ka dhacay, taayaradii mooyaane intii kale dhulka ku dhacday. Marka waa halis weeyaan. Markaa baabuurka markuu meeshan marayo, waxaa la doonayaa inuu si degan u socdo si uuna jarka uga dhicin ama qarka fog uuna naftiisa ugu haligin. Waaw, aad iyo aad waa meel qurux badan. Xaggaana tuuladii waxaa laga arkayaa hudusay hudusay. Waaw, markasta dhulkan Sheekh waa dhul iska green ah. Markasta uu iska rooban yahay maadaama buura tahay oo dhir badan ay ku taalo, roobka uu soo jiidanaysaa. Marka maasha allah, sina baabuurta inoo jeelin baynu iska ilaalinaa xagga hore iyo xagga dambeba. Xaggana waa buurtii. Ow, buurtan u dhowaano dad badan baa magacyadooda ku qorqora. Oo buurta ayna hoos mareyna. Maasha allah, qurux waaye. Koox baanu ku nimid, markaa gaari bas ah ayaa nisiday maadaama aan badnayn. Waxaan waday gaari bas ah. Markaa baskii insha allah fikta sare ee buurta ayuu nagu sugayaa, anaguna waan lugeynaynaa. Gaalaba habloodu waa isku sawiraya. Ayaan oo si fiican baa xusuuraysa. Ok, meesha bala. Waaw, geedkaas uga dul baxay buurta. Sheekh waa dhowr jeer baan imid, laakiin waa markii koowaad aan la kumaro weyaan. May aqligiisa u shaqeeyay, laakiin buurta Sheekh waa markii kugu horeysay. Buurta Sheekh markii ugu horeysay quruxda inaan qabtana uma aanahaysa, saa inaan dhulka ugu fogtaa inaan uma aanahaysa. Hadda ani waxaa weysaa inaan diyaarad saarana
ولا اه تذكر قرب الدالي سنقول له جيني ها وقصتين محمد البيت شو يا علي واو نكوي لي يقول وين كذي نقدر نسعد بباهي ماي أرض بباهي مع معك 6 كيلومتر أرضة يا بورتا سيدوك اللي واحد قرن أذكر مرك الله كريو الله أكبر مرك اللي قد جيو سبحان الله إن يعني سويدارين اللي جاي به لكن واحد حسوسي ويان تذكر وده أكتي ذا بورت خودك سيني قف كستو كتشرة سفر وآخر سنة يا ورح السنة يا ذكرك إلهي وضدنا واحد يسي تشينا حنو ملايين يا سنة تاريخك مغلاي دوري ستيتكي عمار دوري ستواتكي لا والله مد من ملايين يعني تشينا دي سي كوالتي لي عيو دي سي تشينيسكو حق بين أولي واو حقنا بورتي بين نجحك حقنا واتشر حقنا بورتي وبورتي كور إلا حاجة سريع آه الآدي عاد وقرح بضوية مشان بورها واحد لقرها آه ريها ريها واحد يسمين كران بورت حاجة سريع كور كران دوجا حاجة دوجا كم غضو ماركسان دوجا سريع ريها كسرعون كران آه أمريكي هو رئيسي أمبورت الشيخ طول قوية شركة الله يسكو حيسين بي بس بس sidoo kale wadadu waxay u baahan tahay in gaariga kasoo degaysay gaariga korisa buurtaba labadaba in ishaaraadkii wadooyinka lagu sameeyo oo filmaamayaasha wadada lagu sameeyo iyo speedka uu baabuurku ku soconayo loo xadido halkan idii muuqata waxa weeyaan meel tooha ama biyaha ay kasoo dhacaan marka xagga hore wax kasoo bilaabatay jaranjar ba kasoo bilaabatay jaranjartii ugu dambeysay waa tan biyo xaggan ay soo maraan si ayna wadada u kala geeyin eriyadaas ka baxaan tumbada weyn ama biyo mareenka weyn ee bilaacda ka talaabo dheere oo gaadnaa nimanka soo qabannay min iga fogaadeen intana inta wax duubay nimanka iga fogaadeen nimankii waaw dir badan oo kala duwan strategic plan ah hadni ah rag fresh way wadan dir badan oo kala duwan oo qurux badan ayaa ka dul baxda buurta sheekh kiid kan oo kale oo شمام شمام بو ايجي محلا لا عم بعد عم بعد مشوق بو ايجي هي كيت كلام كلام قبو يعني رجع نوع ايجي هرسا معك العدد انا يسا تنعم با waddadii waxay dul maraysaa buurta dusheeda baabuur baa xaggaa xagga sare aan ka arkayaa waddada buurta sheekh saas u wareegtaa mar xagga sare mar xagga hoose mar xagga sare mar xagga hoose wallah geedkan magaciisa waa la sheegay in ilowey meel kasta oo buura uu ku yeelay geed kasna waa qurac qurcaan si fiican loo qaana iyo maxaa la dhahaa sogsogta
biyaha buurta sheekh orgac weeyaan. Maareeyta riyaha kalarkaas oo kala leh ee cadaanka iyo midabada isku jira magaca baa la yaqaan. Hadda garanaysiin commentiga hosta ku soo qora. Anu waxaan aqaanaa riyaha midabka boodhka leh ee isku cawlan. Waxaa la dhahaa cawla la yidhaa magaceedo kale cawla loo bixiya cawla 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 baa la yidhaa. Saabta iyo rama fiicantiin riin waamsa riin waamsa tiradoodu ya ma garanaysiin habad baa idinka qaadanaya haddaadan garanayn habad baan qaadanaya iska dah tirada haddaadan garanayn beryaan raacaysa habad baan qaadan doona ewe wadada waxaad in la yari weynaysay baabuurta si fiican isku dhaafto. Waxaa soo xay talo meeshaasi qoyan tahay aso eegno talo waxaa soo xay biyaha wariyahe xaggaa biyo jira xaggaa waxaas ba biyaha durdur ba dudurku marka xagu saaran yahay xag biyo ku soo dhacayaan xagge ya meel fog baa laakiin xagga shirad dudurku ku yaala dudur baa xagga shir ku yaala laakiin ma dhowaa laydhi intee lagma soconaya ya ma dhowaa okay sidii kale habsan u nahay sidoo kale halkan waxaa maraya durdur baa halkan maraya inaad arkaysaan mooyaane biyaha halkaas qulqulayaan buuntadaasi ka baxayaan wadadiina waa halkaas sare waaw waa meel aad iyo aad u qurux badan biyuhu halkaas sare ayay kasoo dhacayaan biyuhu iyagoo laakiin biyo xawliya maaha waa biyo oo yar aan badnayn laakiin waa laga cabbi karaa halkaasay ka baxayaan si aana wadada wax u yeelin wadada ayaa la hoos mariyey bartaasay ka baxayaan sidoo kale biyaha ka imanaya wadada qarqarkeeda ayaa halkan kusoo dhacaya oo halkan ka tuuraya maasha allah sidoo kale agagaarkeedoo kale meel aada qurux badanyaano cawskaas ama doogaas ayaa ka baxay ilaa xagga sare ilaa xagga hoose maasha allah wadadii halkaa kale lama marisaa hoosta iminka waxaan kornay meel sare wadadii xagga hoose inooga muuqataa waaw ilaa halkaa way ku soo wareegeysaa intaas oo dhan baa soo socodnay haddana waan la wareegina insha allah allah xertii la socotay halkaasay joogaan waxay heleen meel durdur ah oo biyo qulqulayaan masha allah durdurkaasan soo eegi doonaa biyaha iyo biyaha qulqulaya iyo waterfallkaas waaw waxaad maqlaysaa maan malaynayaa biyaha codkooga biyo kasoo qulqulayaan ay kasoo shubanayaan quruxda dhulka iyo duuga
halkan in biyo ka cabi doonaa. Soo haraaday. Oo kale biyaha waxa ka soo baxayaan. Dayaxan hoostiisa ka soo baxayaan. biyaha waxa ka soo baxayaan. Dayaxanta hoostooda. Marka saaxiib biyaha iska soo baxayaan. Xaga kale biyo ma jiraa. Qulqul biyaha qulqulkooda oo kuwa halkaas ay qulqulayaan. dayaxa hoostooda ka soo baxay biyaha. Uma kumaan fariisada marka hore man arkayba. waxa weeyaan. Tusunka Ilaahay weeyaan. ya wallahi imi kumaan fariisada ka horan. biyo xagga inaga xiga ma jireen. waxaan soo caagada markasan. meesha wada xashiish. deegaanka qurux badnaa nadiif tahaa. loo soo dalxiis imanayay qofku ku soo nasanayay ee caagadaha iyo xashiishkaas ay dadku ku tuurayaan oo ummaday ka daaya ummada iyo ummaday dhulkiina ka daaya xashiishka oo nadiif ka dhigta oo qurux ka dhigta oo dhirkan dhirta waa dhir dabiici u baxdee dhir kaloo saayada ku beera oo san isku dhaama oo dad iska dhiga oo ummadaha la tartama oo isnooleeyo nafis keliya ya qabiil iska dhaafa iyo reer yaa nagaasana beer baan soo galay xidhanta meesha xagga naga talaabi doona insha allah sidoo kale waxaan ku soo baxnay waterfall kale meel kaloo biyo dhaca oo aada qurux badan wadadii waa tanba waterfallkana waxaa saas nimanka xaggaas isku soo wareeyaan aydii dhaweeyo halkaana waaw halkaas waxaa jira beero badan oo xagga waxaan ka arkaya cambe iyo khudaar kale oo kala duwan markaa biyuhu xagga beerahaas ka imanayaan biyahani xaggana markaa waterfallkiina biyuhu ka dhacayaan biyo waa qabow sama saacadda dhibaatiin aad ooga mahadsantihiin muuqaalka intaasan ku gabagabayn doonaa muuqaalada dambe soo socda insha allah si aad u aragtiin muuqaalka laagareeya channelka kasoo biira insha allah dhammaantiin asalaamu calaykum